munaasabadan waa ahayd mid sehr sare loo soo agaasimeysa markaasina uu reebanaysan guurada labaad ee ururka dadweynayaasha Soomaaliland ee Suuda ee gobolka Awdal. Munaasabad oo ka dhacday hoteelka rais ee magaalada Boorama ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka, mas-uuliyiin ka socday degmada, mas-uul ka socday xiriirka kubadda cagta, mas-uuliyiin madaxda dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka dadweynayaasha ee gobolka Awdal mudane Xasan Maxamed Faahiye, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwan. Aad baan ku faraxsanahay buuri marka koowaad xafladan quruxda badan leh, aad idinka laftiinu quruxsan aad nagala soo qayb gashaan. Dadka baahiyaha gaarka ah qaba buuri dhexdoodu iyo ku waxay leeyihiin sanduuq dhaqaale ay wax ku urursadaan, ay wax ku dhigtaan, oo iyagu si gaara yacnihi ay danahooga gaarka ugu maanaajgarayaan buuri, inkastay caqabado jiraan oo nolosha wax adagi ay had iyo jeer daga soo horbaxaan, haddana taasay leeyihiin buuri oo jirta. Taana waxay doonayaan buuri inay mustaqbalkooda insha allahu tacaala daa ay ku dhistaan, ay wax kaga bedelaan, ay horumar ku sameeyaan bay rabaan buuri. Dhaqaalihii aan urursanaynay aan dhiganaynay challenge-ka koowaad ama caqabada koowaad had iyo jeer ka hortimaaday buuri waa bishii meesha xafiiska u karaysnayd. Arday baa waxaan laga soo ururiyaa buuri waxde meel buuran ka soo dhacama. Wixii ardayda laga soo ururiyay buuri bil walba marka kiradii guriga laga saaro, wixii niyadda lagu dhisan lahaa ee la oran lahaa yacnihii waxba idin qabanaysaaba, meel baa go'aysa buuri hoos u dhac badan baa ku imanaya. Haddii xafiiska laga qalabeyn lahaa, haddaan anagu lafteedu horumar ku sameyn lahayn, haddaan qof naga xanuunsanayo ku caawin lahayn, wuxuu yidhi taasaa dhib nagu ah oo horta waxaadna hortaagana koowaade aan dareemayna ay buuri waa bishii meeshaan ku jirnay buuri kaladeedii. Sobaroon Cabdillaahi Cilmi oo ka socday xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliland oo goobta ururka uu laba jir weeye, qof laba jirna dee wuxuu u baahan yahay la daryeelo. Qofku markuu bilow yahay gacan qabash u baahan yahay, hadhow iyaga ismaamuli doonaa laakiin gacanta la qabto. Anigu qaybta ciyaaraha ma ka hadli doonaa, waana qaybta ugu firfircoon hawluhooda marka laga tago waxbarashada. Qaybta ciyaaruhu dhalinyaradu aad bay guulo usoo gaareen, guulaha waqta iyagaa sameeyey, laakiin dhinacyo badan oo taageeray bay jirta oo runtii in halkan laga sheega mudan. Anu hadalkii waxaan kusoo koobayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in sanadkan 2021-ka haddii Ilaahay yidhaahdo inta ka harsan oo ah dee bishii koowaad baan ku jirno, in sanadkaada meesha ay degan yihiin kirada ah aniga qaadayna ka bixin. Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa hadalku u kala dambeeyey mas-uuliyiin madaxda dhaqanka aqoon-yahanno, waxayna ay bogaadiyeen xuska sanad guuradii labaad ee ururka dhagoolayaasha ee gobolka Awdal. Daynugu imikaad barateena horaan saaxiibo ahay, dhammaan markhaati bay ka yihiin. Waxaana ku fikiraynay inaynu aqoontooda kor u qaadno. Wixii xuquuqee dowladda aanu ku leenahay haddayna tahay dowladda localka iyo haday tahay guudba in looga soo qaado, run ahaantii sumcadna way soo hooyeen Soomaalilandna, sumcadda u soo hooyeen gobolkana, sumcadda u soo hooyeen. Isku dhex milannahay dhalinta halkaas soo fadhida iyo jaamacadda Canuug. Arday kasta oo ka soo baxa iskuulka dhigoolayaasha ee halkaa jaamacadda Canuug way u furan tahay iyadoo oo aan fii laga qaadin, way u furan tahay. Waa qayb bulshada ka mid ah oo u baahan in loo halgamo. Waxaan hambalyo u jeedinayaa dhalinyartii ku guuleysatay ciyaartii kubadda cagta ee guusha keentay, aad baan u mahadnaqaya. Laakiin iskuulkii baan dib ugu noqonayaa oon isku dayayaa intaan u sharxo institute-kan meesha yaalla dhalinyarada inaan maxayda u sharxo oon isku dayo inaan wax uga soo ururiyo. Maanta oo ay tahay sanad guuradii labaad ee ururka dhagoolayaasha gobolka Awdal,
فرحد آد يا آد وبلارن أيان وبتشيدين يا حفلة مروح طبعاً لا يسوى قاسمين أورك دقول يا شا قبل كعودا سيف عنا والله ونشقيا كستيد وحياه بحيات قاره وشيران لوقف أنا عبر كي هو علوش هاي وحلو وحنكو عبره وعبر كل خل عبر الله قاطه كرن مايش لكن وحلا هاي والدين تي ولا لها مسلمين تيجوا ري خيال كان صدا مقام كا وناسن وحلاي وحول ما يدلي يرتو سكتال ما هذا يلا رجع المانتا حفلة دولة سنة قولتي لبعض اكسو وريكتين أساس نقول لكو ذا المتاقلنا هاي واحد كل بوغادنا انا واحد كو أمانا انا واحد تركاي قبصدا يو هير كاي ما تجوغا واحد كل شيء يوم لا حكومة وإن لن يرد أبحا اي نور فرندا اي باهيا كاركا قبا اي ما انت كعبا لي أغل كي اي قل اي كريس وأنا سيدرو وحنو سوكيدين يا إن لوكو وحلا لقبتو وحا دولة دهوسة أغبا حتان أنو بريشكي إسكو كين حليي مامول كساري إيو إدين كايانا حي وحان كوكيلا حي بلشدا مغالا دا بورا ما وحي عيو باهن تاي وحاد كميتيهين داد كانو خدمين نانو أديقنو لكن باهيهين نا وحي أنفلين كرنو wafulineyna ugu dambeeyay waxa munaasabada soo afmeeray xogayaha fulinta gobolka uu dalmadan Mustafa Cabdi Ahmed waxaanu wax ku faraxsanahay maanta xaflada badan oo ka qayb galno inaynu maanta ka qayb galno xaflad dad walaalaheena oo baahi gaar qaba runtii anaga xafiis ahaan tiimkani aad baan runtii isku eeyn xiranahay aad baan ugu faraxsanahay nimanka waa niman dhisan xafiiska markay noogu yimaadaan qoraal baan ku wada hadalnaa waan ku faraxsanahay inaan maanta in la joogo ugu dambeeyay waxa shahaado sharafiye lagu maamusey mas'uuliyiin aqoonyahanno iyo ciyaaryahannada baahiyaha gaarka qaba Cabdirsaaq Umar Micad Awliyo Boora.